حالات دقناشا يا لقدري مياه دقان كحرال ايه والله وذي مالمود دي لصور دافي دقال علوس ايه كود احمرين حمنا كاترسان اهل السنة والجماعة ايه بيلها الكاسي كود اقنا وريهن عبد الله ورسام الروبلي ايه وركان دو سمريب كسو ديري حالات دقان كحرال ايه وقوي قبل كقل قدود ايه ما انت دقان كدب لبا مالمود دقال حرير ايه كود احمرين عيدا مدى مامولك قبل ده دحي يمليشيات كسهور جيدا او كسوغن قدها مقالة حرال ايه وررك كيماريه دقان كحرال ايه شيغ ايه ان دقان كاسيه ايجارين عقال ايه علمودين كواسيو اسكود ده ايه ان لو وضاحت الشيه لبدا دينا عيد درر تقول دحيسو si xal waar looga gaaro colaadda ka taagan deegaankaasi ciidamada labada dhinac ee dagaalamaya ayaa ku kala sugan gudaha magaalada iyo duuleedka magaalada waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan wali geeska kala warsaxafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee maamulka gobolada dhexe ayaa looga hadlay dagaaladii shalay iyo daraadba ka dhacay deegaanka xiraale ee gobolka Galgaduud warsaxafadeedkan ayaa ugu horeyn looga hadlay sababta keentay dagaalkan waxaana lagu sheegay in dagaalkan markiisii hore uu ka bilowday dagaal uu dhexeeyay jufooyin walaal oo deegaanka wada degan balse ay siyaasadeeyaan sida hadalka loo dhigay maamulka galmudug ee fariisinkiisu yahay magaalada Cadaado warsaxafadeedkan ayaa lagu sheegay in maamulka gobolada dhexe ciidamadiisa oo ku sugan xarumahooda ay soo weerareen maleeshiyaad ay abaabuleen maamulka galmudug taasina ay keentay in dagaaladu ay dhacaan waxaana warsaxafadeedkan ugu dambeyn lagu dhiirigeliyay in dib loo bilaabo wada hadallada xal waarana laga gaaro dagaalada soo laabtay ee deegaanka ka dhacay dagaaladii ka dhacay labadii maalmood ee ina dhaaftay degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa dhaliyay dhimashada in ka badan 20 qof iyo dhaawaca 40 kale waxaana wali degmada laga dareemayaa saameynta dagaaladu ay ku reebeen iyo dhaqdhaqaaqa labada dhinac ee dirirto ay dhexmartay oo wali la saadaalin karo in dagaal kale ay dhexmaraan Cabdullaahi Warsamo Roble Somali News TV dhusmareeb